سبحانه وتعالى إلهي وكلي ما هذله إلهي إنه وضع إنه كنا ما هذله إلهي إنه مسكنا كنا ما هذله ولا ليا وحوي سؤال كنا يروح كوس على بسيه هاي إنا إنه إذا كل يري قليو إن كارل كلاقات ما ها سؤال ما ها أولي كامبين وحوي يو مثل إن دين دين يو تذكر يري قلينيو هب صعود كسو صعود على إيجيو أيه ويس أيه ويس صعود على كانه نونيمي وكا واحد يتكعب سنة يا إن الكارك غاتان كارك غاتان لو حبي سكوتشران وأما روح السوق السان هرتوا حوا السوق السان إن تهين ضد موادين تري سو مال هذا وكجد وين تهين ضد ككلا إيش هو مايد أم بقى إشني بيجد ذلك كنوم وأنا مرة واحدة كارك واحد دورنا سنصدح دورشة وطورتو تيم مدحوينها يا مدحوينك حيينك يا إن شاء الله تعالى كي وكيلة له يكيد دولة له هوسه ما كان صدق هو وصدق مهمة سيدا أوجد قف كي ما كان سايق قار كارك قادم وهايا صدق لا وجود اللي سيبه و سجنية ما كان حن لا قاطع لا يرتاي طلبات وحوي أنا وهل كان لبكون يكودي بشي ديسمبر أيام مي كيوم مركا حس بقول يتشلو أو رخول كتشلو ليلة أو دو أدب ليلة يوم عيد بانمي هل كان حفيز كهول سان كفري لو كن يكودي ما أنت وارك تروح واحد فري حفيز كي واحد يقعد عضي مقالة عرقاوة أنت دور شو يتشلين صدح صدح لين مدحوينة لأرضي لبيد خربا على الحمى لأنه واحد أركين هين دب قبيالد ورافيسي قبيالة دا رافي سنة وحي كنتي إن مركز تو ميل قلد أوفوتيان تاسنا وحي كنتي إن مقالة دا هرمركين ويلو قبر هرمركين ويلو شقالان مركز مركز وروحان آدي ياد آن او همبليان ايا مير كي مقالة وآه إرقابة هو مقالة دا اوو دخل غير مكان ايقو لحلة قبل لحلة مدحات هندنا هو مقالة دا اوو لامدة بضان لي taas waxa ku tusaysaa in meeyirkii uu yahay meeyir karti leh taas waxa ku tusaysaa meeyirkii uu lahaa meeyir markii soo horaba dhaqaale lahaa oo qaawaneen kuwi kale waxa naga dhaceen dhalinyaro qaawan oo wali shaqo qaban oo hanti lahayn saasi magaalooyinkii kale u curyaameen magaalada kale iyadoo aad u fiican waxa weeye magaalada berbera ninka soo ka dakhli badan ta ku wakala hadan uu ka dadaal badan yahay ninka meeyirki magaalada Buurimi ayaduna fiican marka waxa weey marka haystaan madax wanaagsan dadku wanaagsanaanaya dulku wanaagsanaanaya xulu wanaagsanaanaya maanta waa aragtan doorasho socota dalkeenu maanta waxa isku biiray wax hore aanu jir jirin ayaa isku biiray dhibaatooyin waxa jirta abaar xun baa jirta oo daba dheeraatay oo horii inay soo marin taasi xoolihii oo dhan way baaruntay dhulka aanu soo marnay dad iyo xoolo midna kumaad arkeen xoolina way dhamaadeen dadkana kaaman bay ku jiraan shacabka joojiyaa waxay abaari abaartaas dadkina xeeriyay ku jiraan xoolina way dhamaadeen waxa kaloo jirta bahal qabyaalada oo xarigii goostay ayaa maanta dalkeena ka jirta oo jil jil buu kala baxday taas waxay noo keentay inaan waxba samaysan ka weyno aan biyo magaalooyinka biyo wada yeelan waayaan aynu leerkii samaysan kari weyno inaynu ceel qodan kari weyno inaan warshadii sibirka samaysan kari weyno oo reer kastaba yidhi aniga ma ahaan cid soconaysa ma jirto waxay noo raaca oo aynu maanta ka soo samaysay waddanka ku jira go'dooni siyaasadeed adduunka waa ka go'oonsanahay meel aleeman xidhiir la leenahay ma jirto taa waxa keentay dhaqaale xumo maanta wadda keenu maaluu ka dhaqaale xun yahay inama soo marino wadiga arkay sicir birarka oo doolarka marayo kunka land marayo waa halkaan u dahay waxa jirta dowladda Itoobiya oo in aad iyo aad iskugu dhownahay xad dheerna la leenahay waxaynu ku jirnaa waxa la yiraahdo in economy in deficit baan ku jirnaa
oo waxa weeye iyaga waxay naga qaataan $700 million inaguna shilin ma geyno kama helno. Taas waxa u baahneyd in la sameeyo oo laba wadan ka heshiiyaan heshiis baamishari guddi baa la sameeyay wasiir ah muddo horteed oo arrinta ka shaqeeyo tamar darahanteena iyo dowladeena tamar darahanteena ilaa maanta joint committee la sameeyay ilaa maanta may howlgelin. Taas waxay keentay inuu baamishariganu dhinac uu ka socdo dhinaciina aanu ka soconno khasaare weyn ayaan markaa ka galay oo iyagu lacag badan naga helay inuu waxba ka helin. Walaal waxa intaa inoo dheer cadowba maanta inuu samaysanay waxay noo samaysay cadow Soomaaliland oo active ah oo ilaa xamar Muqdisho ka abuuran ilaa dhul kale soo marto oo leenu wixii yarsan yahay arrintaasoo dhan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la feejignaado dadka la isasimo dadku midoobaan maxamed waxaa dadka yaa mideynaya hoggaan baa loo baahan yahay hoggaan baa loo baahan yahay waa ogtiin maanta saddex xisbi baanu nahay xisbi waa labada xisbi oo agtihiin midna waxa weeye waa kulmiye udub qabsatay midna waxa weeye wadani kulmiye oo wadanidiyo kulmiye qabsaday waa intii 25 kaas oo dalka haysay ayaa labada isku qaybiyay bal eega wadani dadka la socda waa wada garanaysaa waa wasiirada taqaaneen bal eega kulmiina waa wasiirada taqaaneen micnaheedu waxa weeye geela xoolaha soo calo ceshada maan soo calo ceshana oo kuwii halkaa 25 waxba qaban waayey miyaan mar dambe haddana doorana oon xil u dhiibnaa maayakatay waan calan badnahay waan baabuur badnahay ma socon mayso war maxaa caqli haysaa hoggaan ma haystaa dadka ma midaynaysaa walaal beriya waxaan ku mashquulsaneen aniga guddi kale midaynta sayr Soomaaliland Soomaaliland inta kale maqan tahay inta bari sana ka maqan tahay sanaag ma dhaba inta soolbar baan ka maqan tahay sanaag ma sool ma dhama inta burco ka maqan tahay buuhoode doktor dheer ma dhama dal saa u qaybsan oo qaybsan oo dhameyn lama ictiraafiyo been yaa laydin sheeg ictiraafkeenu halkaas uu yaalaa laakiin waa loo hawlgelin waa innaga isku meereysanay waxaan doonnaa haddaba inaan meereyska iska saarno waxaan doonnaa dadkiina mideyno waxaan doonayaa caafimaad sameeyna insha Allahu ta'ala haddaan u cudnahay haddaan faysal ahay horta waxa la kala doonayaa waa saddexda madax weeye saddexda ku xigeen xusbi la dooran maayo heebe la dooran maayo Cabdiraxmaan baa la dooranayaa faysal Cali waraabad iyo Muuse la kala dooranayaa wax choice ku waa caynkaasi marka waxa weey annagu waxaan doonaynaa oo agtihiin inta joolay halkan inta Soomaaliya ka badbaadiyay dhibaato soo baxaysa waa ogtihiin anigu maanta intaasoo jeer baan dhaco markasta haddana Soomaaliya anaa ugu la xijada badnaa nin Brita xamar taga muku waayo maa doonaysaan waa jiraan ragta u socda xamar waxa weeye anagu waxaan iska bala qaadnaa gobolkiina waa gobolka ugu taajirsan Soomaaliya sanaag baa noqon doonta meesha lagu kala tartamayo taasi waa waxaan u soo rarinaa halka wasaaradaha qaar baan soo rarinaa wasaaradda dalxiiskan u soo rarina wasaaradda dirtii daaqan u soo rarina insha Allahu ta'ala waxaan doonaynaa insha Allahu ta'ala inay sanaag noqoto wild west waxa ila taasi waa tay u kaliibtay 79kii inaan dhulka iibsado meesha qoran dhul ku lahaa bay ahayd ergaab marka walaal waxa weeye commission-kii wad aragteen maanta commission-kana waa awood baa la siiyay awoodu waxa weeye ay awoodu isticmaalaan xeer bay naga saxeexeen code of conduct bay naga saxeexeen ila ma aha maanta commission-kani mar haddaan qabanayno code of conduct ka hagaajinayn oo ay socodsiin waayeen inayna kala saarayaan uma malaynayo waxaan doonaynaa inaan dib u eegno commission-ka setup-kiisa si loo sameeyo dib u eegno anigu waxaan ka fikirayaa xubin baan soo magacaabay in xubintaydi kala baxo iyo in kale ayaan ka fikirayaa insha Allahu ta'ala wax loo adkeysan karaya maaha si ay u shaqeynayaan war Soomaalilandey kala doorta maanta midnimo iyo horumar iyo ictiraaf ayna helno iyo barwaaqo iyo caruurteena wax u dhisno iskuul dhisno dawasino hooyadeena oon isku go'in iyo inaynu saa isku meereysano oo habar iyo hebacay iyo character assassination aynu ku jirno kala doorta mustaqbalka maanta idinka gacanta ku haysta aniga hay'ad daneenina Faisal haa ciraha u daneenina Muuse haa idu dantina eegta mustaqbalkiina u footeeyaa.
وقتنا حاضر كان أودياش وين مادم مدحوينه وطجان وحين عن مدحوينه هذا الوزير نقدك هذا الديشي نقدك كم مغلي ميس إني ودنا ناس ماله نبي ناس ماله نقص بتاعنا ناس ماله كم مغلي ميس قفهم بالا ولا قفهم دن قف بالا ولا دولتنا وحكومة مشغول سنة شنو يا تاركات سنة دن قف بالا مشغول سنة وين دن تقودكم مشغولة أنا ودن قود ما نخش شغلنا ده تكون ناس نانية بيلوهم مشريان قف كسب أقوان تيسة إيمان كيسة يوانا قيسة وحسين إن شاء الله تعالى ولو سمي حشرعي شرعي ما نسعود سيننا ميشن شرع هذا شرعي كما يستمع الله شرعي قام نولينا إن شاء الله تعالى شرعي لو سمي وانسمينا إن شاء الله تعالى مقاولا نيوان مهالسين نوسيو ده دولة ده وحان لين هاي واردتك أسوء عيروبي إيه حولي كبحين إذو كن وحما هيسان أدون كده وحمد ويدين ساس ما بلح لك أقبل مايو دتك وين حلك ولا قادن أدون إذا كنا وحسيسان بيا سيسان أدون كنا وحويديسان إلا صدق بقوله كن أوقف بمانتا كتيرة بوسس كام كتيرة ولا ريا ودولو دانو حساب تمينو هداو حساب تنتهي مدبق ودانو وح وتا كونتن بابور كل مين وح وتا ليحن بابور توم بوديريه ده وانت انت عصب بابور ما نسيل عش ولا ليا وحن ليلة دان يروي يان لو اسم يان خسارة دان يروي اسم إن شاء الله دان كي لابي ودن كي روحوا قيب سنية هاي بارية قلبات لحلين القبل صدح القبل يكب الامنتا صاحل ما يوحا كب الامنتا صاحل كب الامنتا مرودي تشيح يا أودل وقلبات برعو لا سعاين صول يسنا اقنا وبري ما قال واحد يكون بشارين يا مدحوين كحيين كأعد إنه كإيمان يا جوبل هذا بره أولي وكإيمان يا جوبل كسناك وكإيمان يا بدل ما كان ضلك وحبك ويا لا تن مدح هذا تين فيها سناك مدحوين كحيين صوص هذا إن شاء الله تعالى مدح تويد فريسان دونا هكا سو إيمان دونا أنا ومدحوين كحيين كم نقوم مايو ميس كم مرن شغال أردن سيانودي بنا أرمه الدبدة يعني ما الدفاع معها أنت كرونا إنسان كان مسؤول نقول إن شاء الله تعالى ما قال خلاص نوا بشارة يعني دي هيا حس بكرونا دي هيا ما دحين وحيين بس يا واحد مش الله هنا إن دل كينا برنا سيلا يسكت ديلي ترى هذو مش شرح وكين ما ده قلبات ما دحين مش شرح ما دحين وإنه كحيين وكين ما ده بري هذو بري كين ما ده ما دحين وحيين ما شرح ما دحين هنا وإنه كحيين وقلبات كين ما ده oo aan wuxuu dhidhin raacine la isku dheeli taraaban doona insha Allah taala in sunnaha barnaad doona insha Allah taala marka alhamdulillah.